wasaaradan waa wasaarad pressure badan waa wasaarad culays badan waa wasaarad muhiim u ah ee qaranka waa wadnaha qalbiga ee qaranka weey sida darteed hadii ay ayadu nooshahay oo ay shaqeynaysana qaranku wuu shaqeynayaa hadii ay ayadu xanuun galana qaranku wuu xanuunsanayaa marka wasaaradaas ahmiyadda intaas la eg leh runtii xoogga badan culayska badan ayuu runtii soo hogaamiyey muddadaas doctor cilmi walaalayaal doctor cilmi waan sagootinaynaa laakiin saan sheegay inagama foga waxaana rajaynayaa in uu halkiisii insha allah qarankan uu ka sii caawin doono meesha marba uu ka joogo iyo meesha kaga haboon inuu ka sii shaqayn doono haddii ilaahay yiraahdo biixi waxaan u rajaynayaa asagana guul asagaaba sheegay waxyaabaha horyaalla ee waaweyn laakiin waxaan filayaa inuusan qudhiisu aada uga fogayn wuuna ogyahay pressureka ay leedahay muxuu ku dhahaa wasaaraddan iyo culayska ay leedahay wada shaqayn iyo isu dulqaadasho iyo is-ixtiraam iyo kala dambayn ayaa lagu hirgelin karaa shaqada ballaaran ee wasaaraddan hortaalla ayaa lagu hirgelin karaa waxyaabaha ugu waaweyn waa la tilmaamay runtii waana la sheegay waxa weeye in lagu guulaysto dayn cafiska december haddii ilaah yidhaahdo taariikhdii uu sheegay doctor cilmi oo la filayo inaynu insha allah iska tuurno culays aada u weyn oo aada u ballaaran oo dhibaato fara badan ah oo ilmaheenna ilmihiisa runtii ay maxaan ku dhahaa culays ku ah in ilaahay inaga dulqaado oon iska dulqaadno marka waxa dhiman hadda dhiman waxaa laga rabaa biixii inuu ku hogaamiyo sidii loo dhammaystiri lahaa hawshaas haddii ilaah yihahdo wasaaradda loogana wada qayb qaadan lahaa dhammaan hadday wasaaradda tahay hadday xukuumadda qaybeeda kale wadamada iyo hadday baarlamaanka tahay intaba inaynu arrintaas ku guulaysano oo aynu culayskaas aynu iska reebno waa ajenda qaran oo aada u weyn oo aada u culus weyn ma aha mid ay qof leeyahay ma aha mid qabiil leeyahay ma aha mid federaal gobol gaara uu leeyahay waa mid ka dhaxaysa ummadda soomaaliyeed oo dhan meel kastuu joogo qof soomaali ah culays ku ah dhibaato ku ah ayna tahay in laga shaqeeyo sidii culayskaas aynu isaga dulqaadin lahayn dhammaanteen ilaahay baan ka baryaynaa in ilaahay inaga dulqaado oo aan runtii culayskaas aan iska saarno intii horey uga soo shaqaysana way ku mahadsan yihiin inta hadda ka shaqayn doontana waan uga mahadcelinaynaa insha allah waana lagu guulaysanaya arrinta muhiimka ah waxaa tilmaamay biixi baa tilmaamay oo laga sugaayo wasaaradda wasaaradda muddo kooban oo bilo ah oo sanadkan ka sokaysa by january oo sanadka soo socda haddii ilaah yidhahdo waxaan uga fadhinaa inaan isku filnaano waxaan operational costigan annaga kharashaadkeena inaan ku filannahay marka waxaynu u baahan nahay wasiir oo la sugaya inaynu bal horta ceebta aynu maryaheenna cawrada inaynu asturano waxaa waa cawro yacani waa baahi cawraad baa jira marka waa cawre eh inaynu marada isa saarno inuu is asturno ayaa loo baahan yahay waanan aaminsanahay vision fara badan oo wasiirku uu horkacayay baa jira kuwaas oo la xoojiyey lasii farsameeyey la isku daray si midaysanna looga shaqeeyey waxaan ku kalsoonnahay markaan isqiimaynay markaan fiirinay waxa inoo yaalla dalkeenna markaan eegnay waxaan ku kalsoonnahay inaan helayno 100% baan ku kalsoonnahay weliba waxaa intaasii dheerday mas-uuliyadda ina sugaysa oo ah tii amniga oo aan la wareegi doono qaranka sanadka soo socda haddii ilaah yiraahdo waa aada u weyn iyadoo waxaasoo mas-uuliyadda inaga sugayaan gacansii horsigaas aada ka hooseeya inaan ka baxnaa la rabaa waxaan kusoo gabagabaynayaa shaqo markii laysugu yimaado allaha laga cabsadeedu waa hala wada shaqeeya waa in dalba waxaanu nahay dowladi waa shuruuc waa kala dambayn waa wada shaqayn wixii intaas dheer oo isbaysi leh lagu darayo leadershipkay ku xidhan tahay in saaxiibtinimo la sii abuuro in dadku ay si waxaa la yidhahdaa formalka informal team iyo informal teamka
in informal team la abuuray shaqadu kaga fiican tahay inaan adiga oo ku xukuma aan ku jiraado hore ana ku xukumeysha fariiso waxay waxa qabo waxa ka qurux badan inagoo saaxiiba waynu iska garanayna inay is xukuno laakiin marka loo baahdo bay inuu is xukuno imaanaysa waxaas ka fiican inagoo is xukumin inaan wada shaqeyno saaxiibno taasa productive more productive waxa marka aan rajaynayaa aan biixna ka rajaynayaa leadership nimo wanaagsan oo aad u wanaagsan وأنا كل سنة 100% أخيار تشرفت لنا وحرجينا إن لو هذا الشقيه لا احترامه هيراركي دو وزارة لا احترامه شروع ده وزارة لا احترامه كلا ضمبينته هي اسم دجا نقولانته هي اسم مقالك إن لا تعصم بيت كم بالو حقيقين كره هوشن علوس إيه ماشي تعال مركا دتك سيوري وحرمنا دتك عصبنا يسود ويان دتك عصبنا وحرمنا إن أي بالمرك هرين ده مران مرتانو أي ده إنه هو أيوف فدان ورت دينا أيكو إنه هو أي فتسين أي دينا أي مرك على دقاقان وحنو بحنا هاي مرك إن اللي يسود القاتو الله وذا الشقيه وديدنا إنن ضد كيسي هريسي هريسي هروين يضد كعصب إن يسدح جران أيار الربا أو أي سي صاحب تني ملا يكو ذا الشقيان وقف والبوحو كعصب وحه وضعنا لقى فايدست يا حماسة ده كتيرت إيوه وحه ودونيو إنه لقى فايدست إنرجيكس كي هرنا وحر ربع إكسبرينس يقوليه إيوه أقانت أقوليه يمشي وحه ككسب ضي إن أستجنا لقى فايدست أيو أباهين لبعض عمرك الله يسكت دروا وأيسف عن وضع شقيان أيو شقذو أي كرك هذا مركب ماشي هسنا أي شقذو نقطة أيه رجينيا وحنذير رجينيا دمانتين قول وحنذير رجينيا إله إذا كيس قول شخص عن لنا هو وين إن عن حقيقين دونه إنه هو متى أو صاحبه أو حرة أو حر كعلى بشيء دينتي نحر كعلى علاس كذي خوارجته إيو حنقولها تروريستي جنا إن شاء الله حر كع إنه وضع دماشق دونه ذلك أنا سحر رجاله وقروح بدن وشرف لقون وران دونه يا رجينا دربدي بهدي لعرض أدي هذا ما تنتين وجزاكم الله خير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.